blaaramaanraxiim waaan saaxibayaal daawadayaal halkaad naga daawanaysaan waana xurka wararka waxaad ku soo dhawaataan baramshuroodkeenna qodobadeennana waxaa ugu dooroon villa somaaliya madaxtooyada qaranka oo xil culus oo miisaan leh u magacaabaysa cabdirashiid janan wasiirkii hore ee amniga ee maamulka jubbaland waradheeraada ayaa daawan doontaan madaxweyne axmed madoobe ma dhab baa mise jirtaa in xasan sheekh uu ku cadaadinayo in ninka kan aanan loo dhiibin wax xilah waa daawan doontaan xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne axmed madoobe sidoo kale maxaa ka jira inkhilaaf uu ka dhex qarxay axmed madoobena uu diiday in uu weerara ma duulan ku qaado al-shabaabka ku sugan gobolka jubbada dhexe faqdad ayaan soo qaadan doonaa saaxibayaal daawudayaal sir culus ayaana halkan idinkugu kashifi doonaa qodobo kale ayaan soo qaadan doonaa hana ka tegin saaxib daawude inaad muuqaalkaan la garayso oo sii sheer garayso laagtu waynoo muhiim dowladda kenya oo sidoo kale ciidamo cusub soo dhoobtay xadka soomaaliya ay la wadaagto ayaan soo qaadan doonaa madaxweyne xasan sheekh go'aan la mida farmaajo ma ka qaadan doonaa dowladda kenya oo xidriirka ma u jari doonaa mise waxa uu adeegsan doonaa falsafad iyo sidoo kaleba xeelad isagoo ku sareynaya go-aamadiisa nabadoonnimada wuu xambaarsan yahay iyo shahaadada b h d ga ee uu haysto waan soo qaadan doonaa saaxibayaal daawud ayaar barnaamijkeena kama marna dagaalada kooxda al-shabaab ku soconaya meydadka al-shabaab ayaa waxaa lagu arkay deegaan kooxda laga qabsaday oo ku yaala gobolka shabeellaha dhexe maamulka hir shabeelle meydadka ayaa tubnaa deegaanka kan haddaba deegaankan magiciisa ayaan idinla wadaagi doonaa iyo muhiimadda <muchimit> <muchimit> uu xambaarsan yahay iyo sida ay ciidamada ugu sahlanaatay in ay la wareegaan niza oo ka shaqeynaysa amniga muqdisho howlgal qorsheysanna ka fulisay degmooyin ka tirsan gobolka banaadir ayaan soo qaadan doonnaa saaxibayaal daawadayaal muuqaalka laagarey sidoo kale sii faafi mahadsanid aynu gudagelno faaqidaada qodobadeenna aan ku bilaabee villa soomaaliya ayaa waxaa la soo warinayaa in ay xil u magacaabayso cabdirashiid janan wasiirkii hore ee amniga ee maamul goboleedka jubbaland haddaba xilkan loo magacaabayo muxuu yahay warbaahinta ayaa heshay macluumaad ku saabsan in xil loo magacaabi doono cabdirashiid xasan cabdinuur oo loo yaqaano ama loo garan og yahay badi dadkan ay u yaqaanaan cabdirashiid janan xilo horeyna soo qabtay janan oo hadda ku sugan gudaha magaalada caasimaddaee muqdisho ayaa villa soomaaliya waxay la rabtaa inuu gobolka gedo guddoomiye ka noqdo sida xogaha aannu helayno ay sheegayaan waxaana xogaha sidoo kale ay halkaasi ku sii darayaan in uu cabdirashiid janan tegi doono garbaharay maalmahay nagu soo wajahan wasiirkii hore ee amniga jubbaland ayaa ku guuldaraystay inuu helo xildhibaan golaha shacabka soomaaliya ah uu raadinayay waxaana sanadkii hore labada kun koob iyo labaatankii uu isku soo dhiibay dowladda islamarkaana ciidankii uu lahaa ayaa waxay sababtayba inuu ku wareejiyey in la qarameeyana ayuu ka shaqeeyay dowladdii markaasi jirtay ayuuna heshiis la galay cabdirashiid cabdinuur janan ayaa la tilmaamay in hadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo agaasimaha nisa mahad maxamed salaad aada isugu dhow yihiin waana mid keentayba tuhunka ah in gobolka gedo isaga loo gacan geliyo xogta waxay sidoo kale sheegaysaa in bare aadan shire bare hiira leh uu garab taagan yahay wasiir janan oo ay isku meel ka soo wada jeedaan ama taageero ahaan isa siin doonaan sidii gado majaraha ugu qaban lahaayeen sidoo kale cabdirashiid janan ayaa mudooyinkii dambe ku hoolanaa in uu hanto qadiyadda injubbaland iyo gado dib umataantayntooda ama dib umataanayntooda ka shaqeeyaan isaga iyo bara hiiraale lama saadaalin karo waxaa isbedeli doona marka la eego qorshaha villa soomaaliya ee la sheegay in cabdirashiid jannan ay u magacaabayso guddoomiyaha gobolka gedo oo hadda guddoomiye ka yahay canjeex bulegareed oo nidaamkii hore nabad iyo nolol halkaasi geysteen allah u naxariistay taliyihii nizaa ee gobolka gedow ee la dilay bakaal kooke ayaa diidanaa in gedo la hoosgeeyo jubbaland iyadoo ay xitaa isku siyaasad noqonin maalmihii lasoo dhaafay inkastaoo tiisii ay goday ninka kan ayaana dilkiis ah waxaa ku jira madmadow xoogan waxaana hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed enisa baaritaano ay ku wadaa kiiska lagu dilay bakaal kooke saaxib ayaal dhinaca kale barnaamijkeenna haddaynu sii aanbaqaadno dowladda kenya ayaa ciidamo cusub soo dhoobtay xadka soomaaliya ee la wadaagto ciidamo dheeraad ah ayaa loo qaaday qeyba ka mid a gobolka waqooyi bari ee xuduudka ay wadaagaan kenya iyo soomaaliya sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee waddanka kenya tallaabadan ayaa sidaay daabacday majallada daystar waxay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaadka al-shabaab laga qabsaday dhul ballaaran oo ay horey u maamulayeen laamaha ammaanka kenya ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay waddo dadaalo ay ku doonayso in ay isaga caabiso dagaalamayaasha al-shabaab ee isku dayaya inay dib u qabsadaan goobihii laga saaray intaas waxaa wehelisa dadka deegaanka ayaa soo sheegay in ay ku dhex arkeen aaga ku dhow soohdinta dad aysan aqoon u lahayn waxaana aad looga shakiisan yahay inay noqon karaan kuwo al-shabaab soo laabtay amaba kuwo al-shabaab markaasi ba saraakiisha kenya ayaa sheegay in ay filayaan inay bilowdaan qulqulka dagaalyahanada al-shabaab ee ka baxsanaya weerarada ciidamada soomaaliya ama howlgalladooda jawiga caddaawadeed ee soomaaliya oo ay wehliso dhaqaalaha sii yaraanaya ee laga helayo zakawaadka ayaa sababi karta in xagjiriinta ay soo galaan kenya iyaga oo sii maraya xuduudaha mandheera wajeer iyo gaarisa ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada kenya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xusay in maamulkiisa uu dhaqaale ku bixin doono dagaalka ka dhanka al-shabaab isagoo dhanka kale dalbaday in dalalka deriska ah uu kaalmo weydiisto sida ku xusan warbixinta dowladda mareykanka oo ah xulafada ugu weyn ee soomaaliya ka caawiya la dagaalanka argagixisada waxay ballan qaaday inay la shaqayn doonto ciidamada howlgalka wada si loogu soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta dalka saaxib ayaa dhinaca kalena ah haddaynu barnaamijkeena sii abbaarnaba midadka shabaab ayaa lagu arkay deegaan dagaal ka dhacay oo al-shabaab laga qabsaday oo shabeellaha dhexe ku yaala wararkii inaga soo gaaraya gobolka shabeelaha dhexe ayaa ku waramaya in halkaasi oo markaasiba uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxeeya al-shabaab iyo ciidamada duwladda dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markay ciidamada duwladda iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen saldhig ay isku urursanayeen kooxda al-shabaab deegaanka lagu magacaabo owbaalle ayaa lagu dagaalamay oo wax yar u jira degmada mahadaay waana dhinaca jiinka webiga mid ku yaala sargaal ka tirsan ciidamada milatariga soomaaliya cali xuubey ayaa warbaahinta u sheegay in al-shabaab laga dilay toban dagaalame halka dhaawacna uu jiro cali xuubey ayaa sheegay in mudaafar saaca uu dagaalka socday ay waxyeelana dhankooda soo gaartay oo ay aada u yar tahay waxyeeladaas balse ay soo bandhigi doonaan khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxda al-shabaab ugu dambeynna niza ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fulinaysaa degmooyin ka tirsan gobolka banaadir ciidanka nabadsugidda dowladda federaalk soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaay howlgallo ballaarany ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka banaadir iyo deegaano dhaca dureedka magaalada caasimadda ee muqdisho ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee niza ayaa ujeedka howlgalka ay sameeyeen waxa ay ku sheegeen inuu ahaa mida lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga caasimadda islamarkaana laga hortago falalka amni daro ee dhaca howlgalka ayay si gaara ciidamada nisa uga fuliyeen degmooyinka kale ah daynile kaxda hiliwaa iyo sidoo kaleba degmooyin kale oo dhaca gobolka banaadir sidoo kalena waxay howlgallo bartilmaameedyaha ka sameeyeen deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka muqdisho wararka lehelayo ayaa waxaay ku waramayaan in howlgalkii laga sameeyey ceelasha biyaha lagu beegsaday guri ku yaalla deegaankaas isla markaana laga soo qabtayba sida la tilmaamay laba nin oo looga shakiiyey inay xiriirlo leeyihiin al-shabaab si kastaba ciidamada nabadtugidda iyo sirdoonka qaranka enisa ayaa habeennimadii lasoo dhaafay ama habeenadii lasoo dhaafay kordhiyay howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka iyo deegaanada duleedka muqdisho iyagoona sheegay in amniga lagu xaqiijinayo saaxib ayaal waa nigiintaa warkii nuxurka nabadiino